السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عن دعوة الكسر دواد ورك الدنيا بنتلان تيفي حرون تقروا ويدن كجيمان ياخد بضا وركنا وحاكمنا وفد حكومة بنتلان كاترسان أو كرمير شقوك تبي حرمها الدولة دقمة علولة قبل كجردفو قدوميا قبل كبرنا وحاوشر قدوميا يشيركا هرمالين تدقمة عربا ليها بوليسكا قبل كنوغال نفافين يكبعي وير لقوقا دي هوجي سوكيا لمقالة دقروا qaramada midoobayna waxay ka hadashay saraakiil u shaqeynaya Itoobiya eriday gudoomiyaha gobolka Bari Cabdi Samad Yusuf Abwaan ayaa shir gudoomiye shirka horumarinta degmada Carmo ee ka qayb galay maamulka degmada Saraakiish amniga fafaynta warkaasi wariye Cabdi Rasaq Maxamed ayaa fafaynta warkaasi inoo soo diray gudoomiyaha gobolka Bari Senator Cabdi Samad Yusuf Maxamed Abwaan ayaa maanta shir gudoomiye shirka xoojinta amniga degmada Carmo iyo deegaanada hoos yimaada iyadoona ay ka qayb galeen maamulka degmada Carmo taliyaha rugta degmada saraakiil ka tirsan laamaha amaanka iyo xilreyaal amni waxana diirada lagu saarayay xoojinta amaanka la dagaalanka xaalufka iyo mukhaadaraadka waxana shirka oo qaatay saacado dhowr markii uu soo dhamaaday ka warbixiyay gudoomiye Cabdi Samad Abwaan halkan aan joogno maanta waa degmada Carmo ee gobolka Bari waxaan halka u nimid inaan ka qayb galno shirki amniga degmada oo runtii halkan ee ka soo qayb galeen gudoomiyaha degmada gudoomiyaha iyo taliyaha saldhigga xubayaha ee gudoomiyasha tuulooyinka la sadaw oo carta iyo eeldaar taliyasha ciidamada ama ururka beder iyo taliyaha howlgelinta qaybta golis ugu dambeyntiina waxaa shirka ka soo baxay qodobo aada muhiim u ah oo gaaraya 10 qodob shirkan oo noo ah shir muhiim ah oo ahayd inaan muddo hore isugu nimaadno hase yeeshee maanta ay noqotay shaqooyin badan oo ka socday caasimada ganacsiga Boosaaso oo aan uga baaqanay maanta oo jimcaha runtii aad garanaysaan oo maalin nasasho ahna noo qabsoomay waxaa ka soo baxay qodobo aada muhiim u ah 10 qodob ah oo runtii muhiim u ah iyadoo ay halka ku sugan yihiin ururka beder oo hoggaaminaya taliye ciise iyo saraakiisha kaleeto iyo halkan sarkaalka saddexaad qaybta darawishta aaga golis uu halkan goobjoog ka ahaa oo runtii aan aad ugu mahadcelinayo taliyaha qaybta iyo taliyaha qaybta aaga golis iyo dhammaan saraakiisha kale ururka beder asbuucii hore halka soo degay oo u yimi halkan inay ka qayb qaataan xoojinta ammaanka guud ahaan degmada Carmo inta ka kooban tahay waxaa insha Allah bilaaban doonaa howlgallo culus oo halka laga fulin doono aaga degmada oo dhan intay ka kooban tahay oo dhan howlgalladaas oo ugu horeyso qodobka koowaad ciribtirka argagixisada waxaa la wixii ku sugan in laga ciribtiro degmadan iyo eeryadeeda in laga ciribtiro maandooriyaha oo la socotaan inuu amni xumada caabeed yahay yahay in laga ciribtiro idan la ciddii ku dhaqaaqda inay jidgooyo ama meel istaagto waxay rabto ha u dhigato ujeedada rabtona ha u dhigato waxa kale oo la dagaalami doontaa degmada iyo guud ahaan gobolkana mamnuuc ka ah in dib looga dhex maro cidii lagu arkana ciidamadaas insha allah tallaabada ku haboon bay ka qaadi doonaan waxa kaloo ka mid ah dadka rasaasta iska rida sida bilaa macnaha ama tijaabooyinka u rida meeshu waa magaalo ma aha baadiye sidaa daraaddeed iyadana ciidamadu hadday gacanta ku dhigaan dad noocaasoo kala samayn doona tallaabada ku haboon bay ka qaadi doonaan waxaan isla garanay sidoo kale waa la socotaan gudaan gobolka waxa ka socda ayaamihii lasoo dhaafay wacyigelin xooggan gaar ahaan caasimada ganacsiga Boosaaso sidoo kale degmada Carmo inay ka bilaabato wacyigelin xooggan oo loo samayn doono shacabka iyo maamulkaba wacyigelintaasoo saddex qodob muhiimadoodu ay tahay xoojinta amniga iyo wada shaqeynta xoojinta wada shaqeynta dowladda iyo shacabka iyo horumarinta degmadaas markaas la joogo iyo wacyigelinta cudur COVID-19-ka sidoo kaleeto ciidamada dowladda noocay rabaan ha noqoto waxaa ka mamnuuca iyaga oo mari calas ah ama dhar baalka wata inay magaalooyinka hub la dhex maraan iyagana insha allah ciidamadu waxay u xilsaaran yihiin cidda lagu qabto arrinta in sharciga la horkeeno hadduu alla idmo sidoo kaleeto waxaa ka mid a qodobada aadka muhiimka noogu ah in wixii khilaafaad ama dhul ha ka dhasheen ama dacwo kale ha ka dhasheen gudoomiyaha degmadu
ay sida ugu dhaqsaha badan u dhameystiraan hadduu alla idmo sidoo kale waxaa ka mid ah in la diiwaangeliyo beeraha iyo shaqaalaha ka shaqeynaya beeraha iyo shaqaalaha ka shaqeynaya noocay roobaan ha noqdeen ama ajnabi ha noqdeen ama cid kaleetoba ha noqdeen hadduu alla idmo sidoo kaleeto maanta oo bisha oktoobar tahay sida ogtihiin waxaa dhaqan galay go-aanadii ka soo baxay golaha xukuumadda dowladda Puntland wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda deegaanka ayna runtii ta'kiidiyeen guddiga horumarinta ama golaha horumarinta gobolka oo bishan aakhirkeedii shir ku yeeshay boosaaso oo go-aanku gaaray 1 Oktoobar laga bilaabo in la suuliyo ama lala dirilo xaalufka waxa la yidhaahdo cabdirasaaq axmed saciid cabdirasaaq dhegelbaax wararka warbaahinta dowladda Puntland magaalada carmo taliya qaybta booliska gobolka Nugaal Gaashaan la sare maxamed aadan jaamac oo shir jiraad ku qabtay magaalada garow ayaa faahfaahin ka bixiyay weerar habeenimadii xalay lagu qaaday hoygiisa uu ka degan yahay magaalada garow wuxuuna tilmaamay dadkaasi in la aqoonsaday isla markaasna tallaabo laga qaadi doono asagoona sheegay in ay fulinayeen awaamiirta dhanka dowladda faahfaahinta warkaasi waxa inoo soo diray wariye axmed zaki oo qodobkaasi noo haya taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaan la sare maxamed aadan jaamac ayaa ka warbixiyay weerar xalay lagu soo qaaday gurigiisa kaasoo aan cid wax ku noqon taliyaha ayaana sharaxay ragga soo weeraray iyo cidda ay yihiin waxaan rabaa halkan inaan warfidiyeenka ugu sheego warbixin ku saabsan faldembiyada xalay ka dhacay gurigii dad soo weeraray dadkaasi waxay ahaayeen dad dembilfalayaal xalay gurigaas soo weeraray waxay ahaayeen dad sharci diid ah oo ka hor aan ka hor istaagnay in ay fowdo waxay u meel marsadaan si fowdo aan sharci ahayn oo boob ku dhisayeen dhul aysan iyagu lahayn sidaa darteed waxaan si sharciga waafaqsan u qabannay kii ugu weynaa ee dhisaayay guriga si aan sharciga waafaqsan wax uga qabanno annagoo fulinayna amaawiirta maxkamadda ciidamada qalabka sida gobollada Nugaal iyo Sool iyo go-aamada ka soo baxay duqa degmada Garoowe iyo kusimaha guddoomiyaha gobolka intaa kadib waxaan geynay xabsiga weyn sidii uu qornaa waarankii ay u soo geysay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku saxnaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida gobollada Nugaal iyo Sool ninkaasi wuxuu wax badan si sharci darro ah u fadhiyay dhul uusan lahayn degmadu ay ka xukuntay ay maaragtay duqa magaalada lifaaqay guddiga khilaafaadka ay galeen si sharci waafaqsan bay u soo gudubtay guddiga amniga ayaa fariistay guddiga amniga markuu fariistay waxa weeye isaga waa laga madax waayey kadibna waxaa la go-aamiyey iyadoo la fulinayo waaranka maxkamadda ciidamada qalabka sida in la qabto si sharciga kala dambeynta loo ilaaliyo intaa kadib waxaa is-abaabulay ciyaal yaryar oo isagu dhalay oo ka shaqeeya qaarkood ciidamada ka shaqeeyaan qaarna ay meelaha si fowda uga shaqaystaan waxay iyagu oo maaragtay gacan ka helaya dad kale iyaguna aan sharci ogolayn iyo dad caadi fadhiisan waa kuwa xalay guriga soo weeraray intaa kumaysan ekaane waxay haddana sidoo kale isku urseen iyagoo qariisita bagcaddii ay khasabka ku dhisayeen sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa ka hadlay amniga guud ee caasimadda Garoowe waxa uuna sheegay taliyuhu inay mar walba u taagan yihiin sidii ay tallaabo sharciga waafaqsan uga qaadi lahaayeen cid walba oo khalkhal gelinaysa amniga caasimadda waxaan rabaa inaan dadweynaha u sheego mar walba waxa aanu u taagannahay inaanu dadka noocaas qabanno dadweynaha reer Garoowena way ku mahadsan yihiin 99% way soo dhoweeyaan wayna nagala shaqeeyaan waxa amniga gacanta ku hayo amnigooda ilaashadana waa iyaga dadka waxa garanaya iyo inta caqli uga saxiifka mas-uuliyiinta ka ah balse waxaa jira halka haray waa hal isagu doonaya fowdo ama ay dad shisheeya u shaqeynaya dadka inta annagu aanu isqabanayno ama nabcisanaysaa waa inta sharci diidka sida kuwa dhulka booba kuwa khamrada soo waarida iyo kuwa sida xuux u doonaya baa amniga nabcaysata cid kasta way og tahay amniga Garoowe inuu fiican yahay meel micanu maraayo ilaa intaan amniga sidaan u hagaajinay waxaa la og yahay Garoowe mobile lama dhex mari karin markaan shaqada bilownay waxaan ka suulinay inay caruuruhu mobile-ka ay furtaan oo ay dadtoore ku dhuftaan
sidoo kale waxaan suulina la dagaalanay dhamaan aan xabsi geeyney mid mid fakado meelaha ka qeyliye mahane kuwa daraagiska soo waarida dhinaca kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanla sare maxamed aadan jaamac ayaa ka hadlay dadka caadeysay fidinta wararka been abuurka isagoona fariin u diray dadkaasi waxaan arkay ayaamahan dad baraha bulshada soo dhiidhiyaya waxyaabo aan macquul ahayn oo been abuur ah oo aan sal iyo raad lahayn waa dadka waxay ka shaqeeyeen wax walba oo dadka garow joogo iyo dadka Puntland joogay Soomaalidu way ogtahay wax walba xaqiiqada ay ku salaysan yihiin wararka aan xaqiiqada ku salaynay baraha bulshada soo dhiidhiyaya waxa ka mid ah nin baa habeen hore wuxuu ku dilay nin dhalinyaro ah laanta hawada ciidanku way ka howlgaleen juhdi baa lagu bixiyey isagoo dhaawaca waa meel baarweyn la yidhaahdo in badan suljif kashisa laga soo qabtay isla markii waa la keenay howlgal fiican lagu guuleystay buu ahaa waxaa loo bedelay wax qaldan askarigu ahaa baa leeyahay weligiisna askari ma noqon askari uu noqday iska daaxitaa ma soo marin dadka wax si xun wax u dajiyo shaydaanka oo kale ah baa baraha bulshada waxay soo dhigayaan askari buu ahaa askar baa waxa dishay qalad baa la galay waaka waxay soo dhigayaan gabar baa dhimatay gabadhu inay dhimatay waa loogyahay ilaahay naxariista jannaha siiyo dadkii ay ka dhimateena waa ugu tacsiinaynaa sida ay ku dhibateena waa loogu ogyahay waxaan rabaa halkan inaan uga diro fariin ah waxa aad sheegaysaan dadka reer garowe iyo dadka reer Puntland waa idinka warroon yihiin idinku aad maqan tihiin idimana soconayaan fariintaasaan rabaa inaan u diro idinka unbaa maaragtay been iska sheegaayo oo isceebaynaye waxa aad sheegaysaa wax jira ma jiraan ugu dambeyn gaashaanla sare maxamed aadan jaamac taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii soo weeraray gurigiisa isagoona xusay in arrintooda ay ka fariisan doonaan guddiga amniga ee gobolka Nugaal waxaan rabaa marka inaan caddeeyo maanta dadkan halkan soo weeraray oo aniga guriga soo weeraray macnaheedu in guriga la soo weeraro macnaheedu ma aha inuu amniga garow xumaaday guriga garow ku yaal buu ka mid yahay amni xumaana markasta waxa weeye cid kasta waxay doontay sameyn kartaa mana aha wax sii jiraaya tallaabaa laga qaadi doonaa insha allahu bilmillaahi kariim waxaan kala tusan doonaa guddiga amniga ee gobolka baan baris wax insha allahu fariisanaya iyaga go'aan ka soo saari doona hay-adaha kale oo dowladdan kala tashanaynaa iyo dhammaan wixii go'aan oo la tashi ku salaysan baan qaadanaynaa iyadana insha allahu tallaabo ku habboon oo la isla ogyahay ayaa laga qaadi doonaa axmed saki warbaahinta dowladda Puntland garowe wasaaradda deegaanka beeraha isbeddelka cimilada dowladda Puntland ayaa degmada Burtinla ku qabatay shir looga hadlayay baahinta xeerka maaraynta deegaanka iyo ilaalinta duurjoogta iyaduna ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan wariye maxamed suldaan ayaa fufaynta warkaasi Burtinla ka soo diray wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland ayaa degmada Burtinla ku qabatay shirka baahinta xeerka maaraynta iyo ilaalinta deegaanka wasaaradda deegaanka ayaa xeerkan u soo saartay si looga hortago xaalufka dhirta iyo laynta ugaarta waxaana shirka ka soo qabgalay maamulka degmada ururada bulshada culimaadiin waxgarad dhalinyaro haween iyo bulshada qaybaha kala duwan furtaanka shirka ayaa ugu horeen waxaa ka hadlay xogyaha dowladda hoose ee degmada Puntland ee Faarax Maxamed Ciidal deegaanka waan ognahay inuu ku nool nahay faa'iidada uu nool leeyahay iyo ahmiyadda uu leeyahay dadka qorbeyn buu ka faansan yahay waxaa jira dhibaatooyin badan oo deegaanka lagu hayo oo ay ku hayaan dadka ku nool oo mararka qaarkood ay ku hayaan waxyaabaha bini'aadamku isticmaalayo isla markaasna dhibkaasi uu isla adigii dib kugu soo noqonayo aynu aragnay oo dul istaagnay oo xaalufku ka mid yahay marar badan baa laga hadli jiray deegaanka ilaalintiisa in siminaaro la qabto oo doodo laga yeesho laga hadlo laakiin tani waxay kaga duwanaanaysaa maadaama buuggaas lasoo daabacay oo dadaal la geliyey in la isku daro fariintii wacyigelinta ahayd iyo isku baraarujinta ilaalinta deegaanka iyo in lagu heebo buug qoran oo xeerar ku qoran yihiin haddii aad rabto inaad deegaankaaga ilaalisid inaad wax badan ka ogaatid ahmiyaddiisa sidaad u ilaalin lahayd iyo xeerarka dawliga ah ee cidda ku xadgudubta deegaankii la ilaalinayay xeerkii qaban lahaa rajaynayaa deegaankeenna inaan wax badan wixii halka aynu ka helo ka faa'iidno aynu ku tadbiiqno ku ilaalinayno loo baahidaan u qabna iyo dhibaatooyinka jira loo yahay maxamed ismaaciil maxamed oo ka socda wasaaradda deegaanka iyo agaasimaha wasaaradda deegaanka degmada Puntland ee nabadon xuseen cabdiraxmaan ayaa ka hadlay muhiimadda uu mashruucan leeyahay sharcigaasi markaa waxaan ugu talagalnay inaanu maaragtay bulshada la gaarsiiyo bulshadu fahmaan bulshadu maaragtay akhristaan
نقوله كوبي الله ريمو زي بشر قفل بمعركة مواطنة أو بطلانة بحكومة شبهين ومعركة إلى هلا ديجان عفمالة وهلا ديجان معركة تيلا وهذا المسؤولية قفل بحكة صار إنه ديجان كإلاليو مركزين ونوقنا هديك مدو حلا لا هاي قلة ديجان وحلا لا الرب بلشو وحلا لا الرب بلشو ديجان كشقيا degmooyin beelada ay tuulay si hoostageen leedahay marka waxa soo dhan ma aragtay ee maxkamadeed booliskeeda waxa soo dhan inay fahmaan sharciigan oo ma aragtay oo ay ku dhaqmaan oo maxkamadu isticmaasho oo golayaasha dawladdu wada isticmaalaan oo dadka ma aragtay way fahmaan qiimaha kala duwan marka sharcigaas aan maatay in nimeynaa in la wadaagno koobigiisa waydinka haysta muhiimad waxa weey inay muwaadinimo qof walba oo deegaanka asagu إنه مسؤول كي هو قالوا وح كم إذا وحيرها لقاها من دونه خيرات كي تتكلم حيلي سيدا نودات سمعت كي أكله بل إذا بيا لقى عبي أكله أو مقف سكت قا ما سكوتو دور جوتي نوري كلو أصلا إلى هاي أو سمية أو هي نودن كمين وها إن دو حوين كي وح كستو قشين كي نحاول إسبتيل كدقوا وطبقوا حيالا يرشد عن سمياهم معنا سلم الدليسة ودوين كفراع بلان أو كعام كنتولين كالسميي وعبدان باعه مبوغة كورا أما هالك الله يعلم الدورا مركسي مسؤول المدريد إنا نقفل باع أي وحقول كردان وديدان كحلوغة سارية هاي دولدو معنا أيها جهين بالغربة جهين تكريه دولدو لكن تدوينها با شعب كعوهو يعني مقرمة سادولدو qaar ka mid ah kasoo qabagalayaasha shirka ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ka dhasha dabar goynta iyo nabad guurka deegaanka marka horeeyay waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda deegaanka oo runtii dadaal badan ku bixineysa sidii deegaankeenu u noqon lahaa deegaan fiyow deegaanku marka xagga diinta laga hadlayo ama dhirta la beero qofka noolna nacfi bay u tahay ka dhinteena nacfi bay u tahay waxaad ku dareemaysaa nabiga maalin wuxuu soo maray sallallahu alayhi wasallam meel qabuura ah wuxuu sheegay nabigu qabuuraha in la cadaabayo dhibaataysan yihiin geed buu inta nabigu sidaa u qaaday ayuu wuxuu ku dulbeelay qabuurihii markaas wuxuu nabigu geedkan inta u qoyan yahay qofkan waa u ducaynaya ajri buu yahay naxariis baa ugu socota marka sidaasuu qofka dhinteyna faa'iido ugu yahay innaga nool la faa'iido inoo yahay marka deegaanka inaan ilaashanno muhiimad ba inoo leedahay iyo duurjoogta ku noolba inaynaa xeerka buugga iyo waxa ku qoran waa dul marnado oo kulli waxa ku qoran wax aan anfac ahayn laguma arko waxa kaliya la ina ka rabaa fulinteedii fuluntuna sida hadda laga dhawaajiyey waxay u baahan tahay awood iyo waxay u baahan tahay iyo islaqaan islaqaanka markaan yaro tusaale idin soo qaado deegaanka waxyaalo badan oo markaad banaanka uga baxdid ilaa iyo meesha ugu dambeysa baabuurtu tagto meel walba qashinkii baad ku arkaysaa oo yaalla oo baabuurtu inta geysay waxaana loo sameeyey godad waaweyn oo loogu talagalay inta lagu la geeyo in lagu gubo lama geeyey barbar baa laga marshaa waa wax innaga dan inoo wada ah wax mudac ma leh wixii marka innagaa samaynayna innagaa laynoo sheegay waanu ognahay ana waxaan ka mid ahaan jiray horta daaqa qaranka meeshaan dad xukumi jiray oo 12 ka mid ahaa intaan wax kaba dhalan baan u maleynaya meesha fadhida waa dhalinyaro cusub laan ramaaliya ramaali oo saas oo kale surka ninka ku sita caadilka ilaahay waa xiri jiray caadil waa laan ramaali lama ramaali isku xiro oo saas u xiran qofkii soo jara waa xiri jiray oo xabiska la dhigi jiray mid cusub ma keenaye war dalka inagaa degan inagaa rabi inayna aan dalka ilaashanno aan la kaashanno go'aanka aan soo saaro isku raacno inaynu qofkii waxbi iyo hadda dhulku ma dhul nool hadda maanta ma jooga magac ma ahay maxamed sultaan warbaahin dowladda puntland magaalada burtule taliya qaybta booliska gobolka gardafuu ayaa la hadlay warbaahinta dowladda puntland waxauna sheegay in aan marnaba la hor istaagi karin canshuuraha dowladda puntland ay qaadayso ku aadan dhanka gobolkaasi gardafuu asagoona arintaasi daba socday xilli dhowaan hadal uu ka soo yeeray arintaasi ku aadan canshuuraha guddoomiyaha degmadaasi caluula yuusuf saalax maxamed ayaa warkaasi gardafuu inooga soo diray taliyaha qaybta gobolka gardafuu gashan la sare shir cabdi ismaaciil oo xafiiskiisa shir jiraad ku qabtay ayaa sheegay
هذا الكسو يرد دوقة دك مدى علولة إنو يهي ميد بانيسة كدي مركة ويري دوقة دك مدى علولة إنو جوجيو صغونا كو أمر اللامه أمنيقا جوجينتا عصورتا دخليقا وزاردة دكداها أنا وطليو شاقين ألا جوجين كني واحد دخليا وي دولة دولة دهاي كعيدنا هان يهين كوة إلاليا إسلا مركاسنا أورهيا وعنا وشاقين دخلي ووصو عن دونه حبكي ووصو عن جري dumiyah digmada calule ya facebook arkay isagoo la aan dakada ka hadlayo oo la dakada cashuurteeda hal joojiyo aan soo saraakiisha gobolka waxan faraya ku dumiyah digmadu wuxuu kula ahaa waxa laga siiyay barosidiga oo saar siiyay dakada ma qaataan dakadu dakhliga anagu la dakhliga aan dakada iyo kuwa kalumeysiga iyo kuwa maalada waaba aan mar baa la wada qaadaa rabbina hal mar baa la wada guya maana wax ka maqan uma fahmin dadka barasadigooda buu qaataa waa wax dhamaaday ashur caadi ah baa dadka bay baa la guya iyo maaliyadda iyo mar baa la wada guya iyo kalumeysiga wax ka maqan u garamaayo anigu marka daan u ciidan kanay waxaan u nahay ashuuraalayaal laakiin ashur dawladda xoolaha ansixii oo shaqeysa سلو جوجيانو ما شريعة وما هيسنو السنم قرن كرو وحو وما يرنو قدمي دقمو عشور دخلي دولة دا أصو حرو دا أولا شرعي أو شغينا هلا جوجيو وحان كرن وحوك كرن واي دبيا وحالا شغل هذي بابا دي عم بو حك الفدي لما قفتو دقمو ما شغيسو وح شغي يا مجرم ما مول دقمو ما شغي وفوت با انت يا عيس وحو البوالوغي هاي وحو البوي اركانين ومدوارك تا wila dhagax meel kama qaadin wila xataa meel ma haaqin borosadigaaga sun baa gurataa iyo xataa cashuur kale iyo cid kuma siiso laakiin borosadigaas qaal ahaan gurataa anaa garan waayo waxa kale aad dowladda iyo cashuuraha ay u soo u dhaxgalayso waxaanu sheegaynaa cadeynaa in warkaas war khald ahaa war soconayaan ahayn inana ka yeelahayn isagana wuxuu qofku inuu macnaa wuxuu doono ku hadlo mas-uuliyiina dowladda iyada oo taalan macnaa waxa dambiilaan buu aragnaaba cashuur socota hal la joojiyo laba fuusto borosidi uu dooni walba ka qaataa $700 buu dooni walba la siiyaa oo ay dekadu lahayd see buu warkaa dekadaha macnaha dakhli laga heshiiyey oo si loo si uu yahay ma shaqeyso midda kale adigu dalkana ma xakunto dalku cashuurna ma xakunto anagana nama xakute dad afka waxa xumaaday shaqadaadii iyo waa garan weyd intaas aan u sheegayaa gacasta waxaan leeyahay awl walba se socota cashuur walba seedii nidaamka siisiis uu shaqaynayaa cashuur ilaalintiisi cashuur ilaalinteedna annaga booliisaan baa ka mas-uula mas-uuladeedu waxa weeye cashuurta ilaalino iyo inaan amniga ilaalino labada waa anaga inoo taal wax lagaa weydiinaya ma jiraan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu cashuuraha dekadaha maaliyadda kulli way soconayaan dhammaan waxaan farayaa ciidamada iyo kulliba in cashuur bese u socoto wax la jooji karaayo cid jooji karaana ma jiro wasalaamu calaykum waraxmatullahi halkaad naga daawanaysaan warbaahinta dowladda puntland musharax xasan jaamac todo oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya qabashada mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka soomaaliya ayaa magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari waxuu kulan uu kula qaatay waxgaradka cuqaasha iyo nabadoonnada beeshiisa faahfaahinta warkaasi wariye maxamuud yuusuf caamir ayaa magaalada boosaaso inooga soo diray xasan jaamac todhe u sharaxan kursiga tirsigiisu yahay heer 83 ayaa kulan la qaatay odayaasha waxgaradka cuqaasha beesha leh mitalaada kursiga musharax xasan jaamac ayaa la wadaagay waxqabadyada u qorshaysan hadduu ku guuleysto kursiga bay ii tahay maanta kulankeena kari aynu kaga tashanayno wax muhiim inoo ah dowladnimadeenna iyo jiritaankeena iyo umadnimadeenna intaba sidii runtii boodkaba ka muuqata waxaan raadinayaa ama aan u taaganahay xilka xildhibaanka dowladda federaalka ee soomaaliya baahiyo badan baa runtii keenay oo aan anigu arko in loo baahan yahay maanta wax laga qabto haddii ay tahay dhinaca doorka dhalinyarada iyo sidii shaqaalayn loo heli lahaa
hadii aan noqon lahayn dhinaca deegaanka iyo sidii dadka dowladnimo runtii taabagal ah deegaanada loogu soo celin lahaa runtii xildhibaankuna waa platform ama waa buundo isku xirta dadka deegaanka iyo dowladnimada inaga fog ee Muqdisho taalla aqoonteedu baan leeyahay runtii dalka iyo dibaddaba waan ka shaqeeyey waxaan ahay civil engineer engineer dhismaha baan ahay professional project manager na waan ahay oo qof isagu wax maamulay isagana la maamulay muddo hadda 10 sano ka badan shaqeynayay dalka iyo dibaddiisaba ka shaqeynayay baan ahay runtii waxa ii muuqata fursada ah marka in deegaanka iyo dadkaba laga faa'iideyn karo opportunity-ga ama janiska ama fursada ka jirta dowladnimada Soomaaliya waxaan ognahay deegaan ballaaran oo Puntland state ka mid ah baan ku noolahay haddii aan nahay qoyska halkan fadhiyo iyo qoysaska kale ee naga maqanba arday fara badan oo inaga deegaanadeena iyo inaga dhalankeena iyo baan runtii sanad kasta si joogta wax u barata jaamacadaha dibadda ka soo qalin jabiso inagu soo noqoto ama dalka gudahiisa ka qalin jabiso oo ino joogta dhalinyartaas waxa ka muuqata inaysan helin fursadihii shaqo ee loo baahnaa in looga faa'iideeyo runtii waana waxa adduunyadu ku tartamayso maanta waxa weeye nambarka internet ba deegaan kasta iyo qoys kasta iyo degmo kasta shaqaale runtii ku shaqeeya xirfadle ah ama aqoon academical ku shaqeeya waad ku mahadsantihiin kulankan ka soo qaybgalkiisa runtiina kulamo kale way noo dhici doonaanin waa kulan kooban saan sheegay mar labaad uga istaxwaynin maad cilmiyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu qaar ka mid ah oqahasha waxa garadka nabadoonnadii ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa soo dhaweeyey musharaxa iyagoona sheegay inay ugu shaqeyn doonaan si dhow injineerku runtii wuxuu noo soo bandhigay murashaxnimadiisii iyo sifada iyo qaabka uu doonayo haddii kursiga ilaahay ku guuleeyo inuu wax u qabto marka koowaad waxaan soo dhaweynaynaa hankaaga wanaagsan iyo khudbadaada qiimo galka ah ee aada noo soo jeedisay waa soo dhaweynaynaa waan ku faraxsannahay sabab qof kasta oo hanli hankiisu meel buu ka bilowdaa aakhirkana wuu gaaraa yoolka uu socdo arrinka aad noo soo bandhigtay runtii waxaa ka muuqda meeshaad u socoto inaad aqoonteedii leedahay oo nin dhalinyaro ah oo dhisan oo aqoon leh oo soo shaqeeyey oo aanay ka khaldanayn meeshuu u socdaa inaad tahay baad runtii baan ka dhamaysanaynaa soo dhaweynaynaa xasan jaamac saciid todo haddii aad calaf ku yeelatid ogow dadka aad ka timi iyo deegaanka aad ka timi ilaa idinkiisa baahida ka jirta iyo waxay horumar u baahan yihiin ma aragay waxaa tiraahdaa laysa rajulu man yaquul kaana abii walaakin arrajulu man yaquul haa anada qofku maaha qof yidhaahda aabbahay saas u ahaa iyo waxaas u ahaa ninka ragaya ninka yidhaahda anigu waxaan ahay xildhibaan injineer xasan oo xildhibaanka raadinaya oo doonaya hadafkiisa ku muujinaya waxqabadkiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa noqoto aragti gadmi karta oo tolku qiimo yara waxay noqon doontaa insha allah haddii ilaahayd mayno tolka cod kaga helo qada sharaftan uu noo sameeyey xildhibaanka waxa weeye aada baan ugu faraxsannahay isagana waa soo dhaweynaynaa waxaan leenahay soo dhawow soo dhawow waxa weeye helitaanka waa qadar wax ilaahay qadaray baa la helaa laakiin waxaanu ku faraxsannahay inuu helo oo himilooyinka uu ka sheekaynayo ku guulaysto ilaahay dinkiis waana soo dhaweynaynaa ka fiirsanno cidda mustaqbalkeenna ma garanaysa hebed baa muddo joogay ama hebed baa muddo wareegay ama hebed baa muddo bagimaana wariyaha wax qaban kara waxa lagu xusho qofuna markuu isagu la arko inuu wax qaban karo ama qof soo bixi karo yahay wuu adigana wax ku tari karaya maxamed yuusuf caamir warbaahinta dowladda Puntland galada boosaaso qaramada midoobana waxay walaac ka muujisay shaqaale ka tirsan qaramada midoobay oo dowladda Itoobiya ee dalkeeda ku amartay inay ka baxaan dowladda Itoobiya ayaa amar ku bixisay in dalkaasi uu 7 sargaal uu iskaga baxo u shaqeynayay qaramada midoobay sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Itoobiya ku xigeenka isku duwaha arrimaha binaadantinimada iyo
wakiilka UNICEF Ethiopia ayaa kamid ah dadka la tilmaamay in la eryayo. Xukuumadda Ethiopia ayaa saraakiishaani ku eedeysay inay wadeen faragelin, waxayna u aqoonsatay inay yihiin kuwa aan u qalmin shaqada ay ka hayaan qaramada midoobay sida bayaanka lagu sheegay. Dowladda Ethiopia ayaa amar ku bixisay muddo 72 saacadood inay ka baxaan shaqaalahaasi gudaha dalkaasi Ethiopia. Xogeyaha guud ee jamacadda qurumaha ka dhaxaysa Antonio Guterres ayaa sheegay inuu ka naxay ayrinta shaqaalihiisa sida uu sheegay afhayeenka qaramada midoobay oo arintaasi ka hadlayay. Hagaag Daawud ee intan ka bixin warka dunida, aan idin xasuusiyo qaar ka mid ah qodobada warka kuwada ugu door karo. Wafdi xukuumadda Puntland ka tirsan oo kormeer shaqo ku tagay xarumaha dowladda ee degmada Caluule ee gobolka Gardafu. Gudoomiyaha gobolka Barina waxa uu shir gudoomiyay shirka horumarinta degmada Carbo. Taliyaha booliska gobolka Nugaalna faafayn ayuu ka bixiyey weerar lagu qaaday hoygiisa oo ku yaalla magaalada Garoowe. Qaramada midoobayna waxay ka hadashay saraakiil u shaqeynaya Ethiopia eriday. Gudaha Daawud ee warka dunida Puntland TV xarunta Garoowe idin kaga imaanaya anoo Shine Cabdixamed ayaa idinla socodsiinay. Inta ayaan ku soo afmeeraya tan iyo warkan mid lamida Daawud ee intaynu ku kulmi doono dhammaantiinba. سياسي نبات جيلو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.